magaalada baydhabo ee xarunta kumeelgaar ku maamulka koonfur galbeed Soomaaliya ayaa waxa maanta ka qabsomay kulankii khamiisla ahaa ee golaha wasiirada dawlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya kulanka ayaa waxa shirgadoominayay kusimaha madaxweynaha ahna wasiirka beeraha iyo waraabka maamulka koonfur galbeed mudane maxamed xasan fiqi markii uu kulanka soo cilaaday kadib ayaa waxa saxaafadda ugu warbixiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen isla markaasna lagu falanqeeyay kulankii khamiisla ahaa ee maanta wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada maamulka koonfur galbeed mudane ugaas xasan cabdi maxamed kulankaas golaha wasiirada waxaa ka mid ahaa arrimaha ammaanka iyo guud ahaanba xaaladaha roobabku ay gobollada koonfur galbeed soomaaliya ay u geysteen iyo iyadoo laga soo sheegaya dabcan magaalooyinka qaar in webiga shabeelle uu ku fatahay iyo tuulooyinka qaarba haddaan usoo laabto arrimaha amniga waxaa warbixin guud laga dhagaystay wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya mudane xasan xuseen maxamed oo si guud oga warbixiyey amniga gobollada koonfur galbeed soomaaliya 24 saacoo lasoo dhaafayna sheegay wax dhibaata aysan ka dhicin guud ahaanba amniga magaalada baydhabo iyo magaalooyinka kalaba uu aada u wanaagsan yahay iyadoo ciidamada koonfur galbeed soomaaliya ay amniga sugayaan guud ahaanba iyagoo la kaashanaya ciidamada qaranka soomaaliyeed iyo kuwa amisom guud ahaanba iyadoo sidoo kale ciidamada koonfur galbeed soomaaliya maalintii shalay toole ay weerar qaadeen deegaan lagu magacaabo raydabow oo u jira dhowr iyo 20 kilomitir degmada buulhakaba iyadoo halkaasna ay dagaal kula galeen dhulka gumaadka ummadda soomaaliyeed al-shabaab sida ay saraakiisha ciidamadu ay sheegeenna shabaab badanna halkaa looga dilay dhibaatooyin badanna halkaa lagu gaarsiiyey kadib markii ay xogaruuriyaasha ama sirdoonka ciidamada koonfur galbeed soomaaliya ay heleen in ay shabaabku halkaas isku soo aruurinayaan iyadoo horeyna ciidamada koonfur galbeed soomaaliya ay deegaankaas raydabo ay weerar hore ugu geysteen shabaab badanna halka ay ku laayeen 2016 haddaan khaldanayn dabayaaqadeed shacabka waddada ku safra inaanay ahayn dhulka gumaadka ummadda soomaaliyeed al-shabaab dadka dhibaatooyinkaas faraha badan u geysanayo ay yihiin maleeshiyaad kala duwan oo huban dharka dareeska ciidamada qaranka soomaaliyeed oo noocyo badan leh inay dhibaatooyinkaas ku hayaan waddadana ay qarkaba u saaran tahay in guud ahaanba adeegii ay bulshada u haysay shacabka reer koonfur galbeed soomaaliya oo guud ahaanba baydhabo iyo magaalooyinka kaleba u kala safraaya inay qaati ka taagan yihiin waxaan baaq dheer iyo cod dheerba ugu jeedinaynaa dowladda federaalka soomaaliyeed iyo ciidamada amisom ee ku sugan gobolka shabeellada hoose gaar ahaana inta u dhexaysa degmada afgooye iyo degmada buulxakaba inta u dhexaysa kuwa jooga in cabasho tabashooyinka ay soo sheegayeen dadka iyaga aada loo milicsado dowladda koonfur galbeed soomaaliyana aysan raalli ku noqonaynin in dadkeeda dhinacan ama shabaab dhibaato ugu hayo ciidamada qaranka soomaaliyeed ee waddada ku sugnaana ay shabaab ay ku sameynayaan wax lamid a ay u geystaan kulankan khamiislaha ah ayaa toddobaad walba waxaa lagu gurfeeyaa dhacdooyinka ama waxyaabihii ka jira deegaanada koonfur galbeed soomaaliya iyada oo guud ahaanba xoogga lagu saarayo ammaanka iyo waxyaabihii muhiim u ah shacabka reer koonfur galbeed xasan cali daawid xasan sheelare star tv baydhabo